السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك كحرم فاتوش فاميلي سو دواد ميل كستا قدا وني سين شانالك وفاتوش فاميلي قفكم انا هضينا وفاتوش هضبا أصحابي وحا نو سوتي ستوري يدي رجلينتها انا أصحابت اللي وداغي او رياكشن ما شاء الله انبا عادي اهين عاد كبحسين يا سيدا عاد او بكتين ستوري يسي اني دي رجلسو الا اي حد ما سيدي والله واسك سو دبا ما شاء الله قبل اولي بسناب كاتك انت ايغا سو فالو جريان اد ايغو كلا دق دقان وحيابها ايغا فائدان ايه سيد اجعليهن ان ايه فاتوش اغضا يصدان كرتدا ايه يعني ان شاء الله ايه هرو مركة هرو اصعشدا والله اي ام سو براود ان كل هاي ما شاء الله اد با انكو غفانا واندكو مه سنتين تاقر ان سو هدو ما انتو وحان ربا ان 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 كغا يرد عوه يعني سيدي ان اغو سو سببت ان اغو سو قوري مقالة دا من السورة ان شاء الله ريزنكا aad baad u mahadsantihiin insha allah subscribe saar barnaamijka asxaabtiina la share gareeya markasta horumarkiina waa horumarkayga hadiina ilaahay kasoo idinka ahaan lahayn maanta meeshaan maana ka soo sheekeyn lahayn maana soo fadhin lahayn idina idin ragelin lahayn in subscribe saar si aan 100,000 u gaarno insha allah goalkeenu waa 100,000 konton iyo waxa ka hadlayno celebration keenu waa hore insha allah waa 100,000 hadaba sida aad ogsoontihiin markii aan wax bartay ee jaamacadda aan dhameysay aan sheegay family baan noqday waan guursaday dan markaas waxa dhacday in aan ku noqdo saan shalay in sheegay hay'addii i keentay hay'addii markii aan ku noqday waliba especially supervisor ka yahay oo dadka ugu sarsareeya oo ka ahaa wiilkii iga soo waday airport ee cabsidii aad ogeydeen argagixii aad ogeydeen waagas igu iga dhacday yacni inuu qof isoo qaado aana garanaynin waddan aana garanaynin waddan aan ku cusbahay ayaan dib intaa ugu noqday oo kombaniga albaabka ka galay ayaa hey waa kana fatush waa layla fariistay so proud maasha allah waxyaabihii aan qabsaday dee kor waa laygala socday inaan magaalada joogay inaan iskuulka aadayay communitiga aanu caawinayo waa la arki jiray laakiin intaan dib ugu soo noqday kombanigii waagii falantiyarka aan ka yano yacni aan lacag la-aanta ugu shaqaynaya ma ahane dib intaa ugu soo noqda anaga wax soo bartay oo jaamacad soo dhameeyay waxay ahayd yacni wax oo very very proud maasha allah aad uun ugu farxay markastana wuxuu iga sheekeyn jiray imagine maanta airportka kaasoo qaaday markaan ku dhahay Des Moines ma ka guureysaa magaalada Iowa inaa igu tiri go'aan la ataa igu tiri ma guurayo meel uma socdi meeshaan ayaa mustaqbalkayga ku dhisanaya meeshaan ayaan joogayaa haddii ilaahay idmo so proud buu ahaa heer waxaan gaaray yacni lay dhaho any meel aan codsaday in la isiin karo because waxay dhahayn yacni idinkuba waa dareemi karteen qofkii shalay aa meesha kasoo qaaday iyadoo keligeed boorso wadata qaxooti ka imaatay aadan aqoonin aqoon aada u lahayn aadan garanayn waxay samayn karto laakiin intay maanta baxday iskuul aada ku tiri full time shaqaan shaqeeya laakiin dib waxaan ugu soo noqday maadaama aan ahay qof qaxootinimo ku imaaday maadaama kombanigan uu ikeenay maadaama aan garanayo baahida ay qabaan dadka qaxootiga hadday ahaan lahayd in luuqadda looga turjumo hadday ahaan lahayd in la dhiirigeliyo ay luuqadda bartaan inaan ka shaqeeyo oo dib ugu soo celiyo ugu soo noqdo kombanigii inaan qofka uu dhaho waa dareemi karteen farxadda intay la ekayd bis waxaa dhacday shaqo ayaa layga siiyey kombanigii waxaan sameeyey waan la shaqeeyey meelo badan baan kala shaqeyn jiray for example marka hore waxaan ka shaqeeyey ESL-ka dadka oo luuqadda baranaya dhiirigelin jiray imtixaamadan ka qaadi jiray galaasyada ay markaas qofku u geli kara ayaan geyn jiray saydyo badanoo waxaa jirta aniga gabar kale oo wiilkaas ka hooseysay oo ESL-ka iskala shaqeyn jiray aan ka abuurnay community-yada waxaan raadin jiray meelaha luuqadda oga baahan meelaha luuqadda in galaasyada waxaan ku dhihi jiray camal oo kale meel xaafadda soomaali baa degan waxay u baahan yihiin luuqadda ingiliishka waa inaan galaas ka abuurnaa oo galaas ka samaynaa saasaan galaasyo uga samayn jirnay yacni wax kasta meel kasta oo waxaan isku dayay communitiga caawin uga baahanta inaan waxaan kaloo sameeyey misli kombanigaas citizenship galaaska oo laga baranayo I mean imtixaanka sidii aad ku qaadan lahayd baasaboorka ayaama ka abuuray bu anigaaba ahaaba nambo qofkii ugu horreeya ka aasaasay oo iri meeshaan dadka kusoo dega qaxootiba imaada ilaa inaan helno waaye galaas lagu baro ka caawiya volunteer ee qofka suu ku qaadan lahaa citizenshipka galaas baan wac kaga soo siiyey maasha allah sidoo kale waxaan la shaqeeyey oo aad iyo aad u jeclaan jiray oo weliba
still my passionate ah aad aan u jeclahay welin waa jecla ma sha Allah inaan ka shaqeeyo in maamoyinka daycare ka haya ilmaha inay ilmaha yar yar ka wax baraan that was like my blood wax dhiiga ku shaqeynaa ma dhiigayga wax soo socodsiinay oo ah in ilmaha yar ka because waxaan ogaa in baahi ka jirto hooyooyin jiraan haya ilmo ilmaha soo hooyooyin kood shaqo aadeen ilmihi bay hayaan waxaan aad u jeclaan jiray inay wax baraan marka waxaan sameen jirnay volunteer badan baan waxaan sameen jiray anigu wuxuu ku min jiray oo aan u dirdiri jiray maamooyinkaas guryahooda si ay uga caawiyaan u tusaan qaababka ilmaha wax loo baro oo wax loogu akhriyo waqtiga ay la joogaan oo daycare ahaan ay u hayaan marka waxaan sameen jirnay baal baa loo diyaarinaa buugaag baa ugu guraynaa waxaan sameeyay tooyada ilmuhu ay ku ciyaaraan waxyaabaha la barayo wiiga dhan aan balan garan jiray almost waxaan xusuustaa mar 40 aan hayn jiray volunteer 40 volunteer ee ii shaqeyn jirtay aan sameen jiray u dirdiri jiray maamooyinka ilmaha sida jaamacadaha dhigto rabaan saacada inay community ka shaqeeyaan camal kale u diraa guriga marka hore aanan la tagaa ayadii maamada isbara laba qof camal kale kula shaqeeyaan volunteer u volunteer gareynayaan buugtay u geynayaan ilmahay la ciyaarayaan waxbay tutusayaan sida wax loogu aqriyo kaba soo qaado kale waxaan sameen jirnay bari jirnay maxaa la dhigi jiray sida qofku asagoo waxba aqrin uu cunugas wax ku bari kara sida picture work wax la yiraahdo oo cunugu uu qofku uu picture-ka kaliya ka hadlaa cunugu uu akhriyaa sida cunugu luuqadiisi maskaxdiisa loo dhiso marka maasha Allah aad baan ugu enjoy gareeyay dan waxaa dhacday you know qofka markii aad intaad family ilma dhashid markastana deedi horar ay kugu sheega waxaan ahay qofka insha Allah anoo ku daray inaan goal sad garaysto oo goal naftayda aan siiyo homework ee markasta ka shaqeynayso marka waxa dhacday waqtigii waxa la soo gaaray homework ha goalkayga noloshayda goolashii aan lahaa hamiga aan lahaa mid kamida aan shaqadiisi bilaabi lahaa marka taas ayaa igu qasabtay inaan Minnesota u soo guuro because you know markii aad goal leedahay hami aan leedahay hamigaas markii aad ka shaqeynaysid number 1 waxaa sameynaysaa waxa waa hamigaagu muxuu yahay maxay yihiin waxa rabtay inaad qabsatid see ku qabsami kartaa maxaa yacni waxyaabaha ka caawin kara sidee hamigaagi aad uga lib keeni karta aad uga shaqeyn karta markaan su-aalahaas dan isweydiiyey waxa ii soo baxday in aan u baahanahay inaan move on sameeyo anoo magaaladaydi jecel anoo jecel inaan ku noolaado waa magaalo iska yar aad u yar laakiin anigu in badan waxyaabihii aan rabay inaan qabsado aan ku qabsaday dad badan isku baranay aan jeclaa community wili meesha inaan ku wehliyo la joogo aan aad u jeclaa laakiin goolashaydii hamigaygii mid kamida ayaa igu dhahay Fadumo you need to move on waxa u baahan tahay si kastood wax u jeceshahaba mar un yacni you know waxay day maaha waxba jira waxay dhahayaan unless yacni meesha aad joogtay ana qof ma aragtay meel intuu joogo meeshaas wax kasta stable bay ku yihiin wax kasta guud bay ku waxaysiin laakiin tilaabadii labaad ed qaadi lahayd waxa u baahan tahay meeshaan aad ku dareemaysid safe-ka aad yacni aad taqaanid inaad ka tilaabsatid si kastay u adag tahay yacni mustaqbalka dhan oo bini-aadamka lagu sheegay mararka qaar kuwa saas kaba soo qaad qof baa wuxuu yahay kaba soo for example baa usoo qaadanay qof baa wuxuu yahay wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweyne inuu ku noqdo waa inuu waxyaabo badan taraaraa moogta waxyaabo badan ka shaqeeya waxyaabaha qofka magaalada liftirkeed inuu iskaga guuro yara madaxweyne inaan noqdo farasti waxaa ka horeysa inaan sanad noqdo inaan house noqdo inaan sanad noqdo inaan si move gareey jaa wixii meeshii uu yaqaan uu ka tagay iyo wax kasta uu ka dhaqaaqay marka fatuush saasoo kale ku noqoto hadda example baan kugu soo qaaday madaxweynenimo uma ran garayn kare ma u carari kare waxa waaye next move noloshayda ahayd fatuushe meeshan aad joogtid waa inaad yara ka tilaabo ka qaadaa oo yacni goolkaagii baa la gaaray aad ka shaqeynada ayaa igu qasabtay inaan kasoo guuro oo Minnesota u guuro si aan u bilaabo hamiga noloshayda ilaahayba ugu ognahay meesha la gaaray ilaahayba og qofka waqtigu uu inuu wax kasta uu noloshiisa ku haminayo inuu sameynayo ilaahayba og soo wax kasta aan sameyneyno waxa waaye waxaan sameyneyna waxaan ku dareynaa insha Allah
إن شاء الله. لكن بني آدم بنا مين ما فلنا إنه we have to keep going keep going keep going مش وأنا كك على أو ميركل أو صعطة أو بحدا أو يعني واحد وحلا غيابة يعني أنا جانا واب جرنا سما أهم باشا وما على النمذة إذا because وإنيشي أجي أنا وودن مال أنا أكون يعني أنت وودن كي جهاي والد كي جكسو تري أيام حاسكوس طور قربة أو أسكوس طور وحاسكوس طور قحوتي أو حاسكوس طور أمريكا أو يعني because أنت سمح رادني I knew in a what I knew in a what I did or يعني عقبضة عن كلا كل مكرا لكن وحن أجا مستحدد إن يدد إن إيشيريس إلى هينا إدمي إن أباهنا إن وحاسو لن أرفع ذا مرسي عن ماشي أن تكسنيو أن كجار هدي لا هد ممركة إن شاء الله هذا وان كجودة شرا يعني إن كما هرد عيو أو إن لما تهايم جول كي وين أو نلها سانو أها إن ما تهايو أو يعني وحواي because ده هرد عبي نقول إذا زوم على زعبت نجد دايد لكن واحد كله إنيشي جيا إن أم big big step إن شاء الله of my life إن أم كشقين يا هذا أم كتر هرشت كذا أم كتر كشقين كذا سي يعني أم نفط هذا يقف كسب أخر مريه أم مكي الجارو جنانت كده إن شاء الله وإن لصو وذا قدونا هدي إلى هيئة مه ده استي تون صماهن إلى الجوجا وهدي أدفنتوج لسي جوكتت وعواي واد نقل الدون تا شي ثين من الصارة قول كاسوي كشقين سهدي لها مه وإن كتشرا تلدي سان كتشرا إن شاء الله إذن كنو حين يرجينا يا إنا مركز تا دردارا كيجونو ياهي مركز تا عضو وحكز تا نولش هاد أدربتد إن شاء الله إنا كدرتد إنا نولش هاد عاد ميل إسكفردن بلان أكو سعطة كاسو إكو شرط إن دمشق سوقيسو إن إن دون كان لجو يهاي وحير للجوج ينو يهاي وح كشق السنة أما يعني وح قبنا يسو كه من يسو إن يهين وح أرسو هدو إن شاء الله يعني كم من قندونا هم جاها آخر أو أح إن شاء الله إلى هاي السنة دكوجيو وأدون كان أو استعماشي مد عاد يعني عمل وناكسن كسمي ستد تأدون كان على كسر عنا نلاش إيو وحكة استقى حمجة نلاش أنا أدست مثلاً صدق بروح إمود هذا أكشي كيسد الدنيا المستقبل كذي وحد يا ذاك الشيء كيسد مين إن أنا عقره المانت عقره ما ذه المامن وسكن كسر ساعات كسر تكني سو حال رأينا ترى الله تاني ما مد جدا بيسبعنا ده هذا سو مركا وحد أنا ناس قوتنا ما شاء الله توب جدا موضوع جدا إذا مركا عن سو وحين والله قبل بدن بقى وحي سو دران فاتوشة والله يقولوا هاي يقولوا شو كتا أسكاها وح بلانا ملهن وح مستقبل ملهن وح يدك سنة ملهن سو وح كسو ساقعة وان شفتا والله ويدي رجلي وح يبغى قصب تي انا كعه وحي وقصبت انا نهار مركة كشقيه وحي وقصبت انا وحقبته قبل وحي يصدر سكول كي بان كنا قن ربا because of you سيدا اد نولا حدا شي درتي ده ايه وحا اد صامرتي نولا شادا حدا اد جوكتي وحا اد او صامرتي رفاتك او صامرتي مركة انا اركي وحان اقادي انا ماشي واقي كسي قبته سيوة ده مركة I'm so proud مركة ان شاء الله مر دنبان موضوع استهابان دونا وحيابها كوفو دودين كرا وحيابها لقارب إلا السميسيد ده انتاس لرقلين بايغة تايدون كونا لرقلين تين هاسكو سو قرا ده وعيا وقريك كلي باشا ايوها اللي اننا اصحابي أدبان اني شعلها أدبان اني سلامي